kulanti wanaagsan daa wadayaal halkani waa telefishinka qaranka soomaaliyeed waxaad ku soo dhawaataan wareysi gaar ah oo aanu la yeelanayno madaxweynaha dowlad goboleedka hiir shabeelle mudane maxamed cabdi waare mudane madaxweyne marka hore kusoo dhow telefishinka qaranka soomaaliyeed mahadsan tahay waa dhowah marka xigta waxaa rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha ugu horeysa oo ah maamulkaadu muddo lix bilood ku dhow ayuu hadda dhisan yahay marka lasoo koobo maxaa ugu muhiimsan oo maamulka aada hogaanka u tahay hiir shabeelle ilaa hadda u qabsoomay bismi illahi raxmaani raxiim waxaan u kala qaadi karnaa saddex qaybood xagga siyaasadda xagga amniga iyo xagga dhaqaalaha ama mashaariicda xagga siyaasadda haddaan ka bilaabo maamulka markii aniga lay doortay iyadoon weliba lay caleema saarin wuxuu ku soo aaday waqti aada runtii xasaasi ah oo waddanka ay ka jiraan arrimo fara badan oo u baahan in la xaliyo oo ka dhasha khilaafkii khaliijka taasoo dowladaha xubnaha ka ah federaalka iyo dowladda dhexe yacni dhexdhigay isfahami darro mawjadaasaan la kulmay ka qayb qaadashadii marka aan ka qayb qaatay dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe inay arrimahaas ka wada hadlaan lagana soo wareejiyo muxuu ahaay wadahadalkii khilaafka khaliijka loona soo wareejiyo wixii annaga danaho dhexdeenna yaal taasaa ugu horreysay howshii ugu horreysa anigoo weliba aan lay caleema saarin aan ka qayb qaato waxaad xasuusataa inuu shir ka dhacay kismaayo shirkaasoo dowlad goboleedyadu ay ku guuleysteen inay ka soo wareejiyaan wadahadalkii khaliijka aynu u soo wareejiyaan danaha ka dhexeeya soomaalida dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah waxaa ku xigay shirkii xamar ku dhammaaday oo ay isku fahmeen dowladaha xubnaha ka federaalka iyo dowladda dhexe oo ay isla meel dhigeen wixii ayaga danahooda kadib wanaagii halkaas ka dhashay waxaa noo suurto gashay in lagu heshiiyo amniga oo shirkii guuda amniga waa kii xamar ka dhacay iyo shirkii deeqbixiyaasha ay kasoo qayb galeen oo lagu qabtay xalane oo muxuu ahay Somali Partnership Forum ahaa kaasoo runtii deeqbixiyaasha iyo soomaalida ay ka wada heshiiyeen arrimo fara badan oo amniga iyo dhaqaalaha iyo gaar ahaan sidii amisom muxuu ahay ciidamada soomaalida ay ugala wareegi lahaayeen waxaa kaleeto oo iyaduna aan qayb ka ahaa alxamdulilahi rabbilcaalamiin heshiiskii ahlu sunna waljamaaca iyo galmudug oo si maadaama maamul aan darisnahay uu yahay si dadban aan aad aan mataqaana aan qayb uga ahaa heshiiskaas oo ilaahay mahadiis isaguna guul ku dhammaaday kuna soo gabagaboobay xafladdii aan ka qayb galnay oo dhuusamareeb ka dhacday oo madaxweynuhu nagu sharfay oo nagala soo qayb galay oo ay ka dhalatay niyad wanaag iyo dib u heshiisiin aada wanaagsan marka arrimaha siyaasadda haddaan intaas ku koobo arrimaha amniga intii aniga madaxweynaha aan noqday waxaa culeys ku soo biiray muxuu ahaay dagaallo iyo garaacmo cirka oo ka socda gobollada koonfureed taasoo shabaab fara badan ay soo galeen hiir shabeelle annagana culeysna soo saareen taas camaliyaad fara badan aan ka bilownay waad ka warqabtay haddadaasaan hadlayno camaliyo xoog lahaa waxay ka socotaa degaanada Balcad beledweyne sidoo kale maxaas marka runtii aadan arrintaas aan u bilownay xagga ciidamada waxaan heshiiskeedu dhammaystirnay haddana aan bilaabi rabnaa dafcaddii koowaad oo daraawiista hiir shabeelle oo kun ciidana oo beledweyne iyo jowhar lagu kala tababari doono dhinaca mashaariicda runtii waqtigaas yar annagoo la kaashanayno wasaaradaha muxuu ahay ay khusayso iyo xafiiska prime ministerka gaar ahaan aadaan uga mahad celinaynaa in aan dhammaystirnay heshiiskii jidka u dhexeeya jowhar iyo muqdisho mashruucii waraabka saabuun oo dowladda turkiga ay naga saacideyso shalay waxaan soo dhammaystirnay oo aan mataqaanaa naqshadihii iyo cabiraadii aan soo dhammaynay madaxtooyada laga dhisaya hiir shabeelle baarlamaankii iyo xafiisyada dowladda waxaa kaloo iyaguna dhammaada oo aad muxuu ahay arki kartaan xafiisyadii ugu horreeyey oo hadda dhammaada oo u n d b ay naga saacidday runtii aadaan rajo badan u qabnaa mashaariicdu waa isdaba yaaliin waxaa hadda kaloo noo dhammaaday naqshadii eerboorka beledweyne oo iyadana aan ku rajo weynahay usbuuca dambe insha allahu tacaala wasaaradda gaadiidka cirka iyo deeqbixiye aanan rabin hadda inaan ka hordhaco oo noo diyaara inay muxuu ahay ay eerboorkaas ay maalgeliyaan
runtii rajo fiicanaan qabnaa, niyaddu waa wanaagsan tahay. caqabadaha jira iyo baahiduna waa badan tahay, rajaduna waa badan tahay. Waayahay mudane madaxweyne, arrimaha siyaasadda haddaan dib ugu noqdo, waxaa qodob weyn ahaa runtii dhismaha golaha wasiirada soo dhistay oo runtii baarlamaanka marsiintiisana waqti badan ay qaadatay. Markii ugu horreysay waxaad qaadatay siyaasad inta badan dalka aan ka jirno ah in golaha wasiirada iyo baarlamaanka la kala ilaaliyo, cadaadisii dhib badanna runtii meelmarinta xukuumadda lagala kulmay. Maxaa falcelis ah ama muhiimad ah oo maamulka uu ka faa'iiday golahaas wasiirada aad soo dhistay? Runtii dowlad wanaagu wuxuu sheegayaa in la xisaabtan dhabuhu yimaado, la xisaabtan dhabuhuna wuxuu ku yimaadaa inuusan jirin khilaaf danaha waxa loo yaqaan ama conflict of interest. Haddii xildhibaankii wasiir yahay ama saaxiibkiisu xildhibaan oo wasiir yahay, dowladdaas in lala xila xisaabtamaho aaday ay u dhib badan tahay. Waa soo aragnay. Sidaas daraaddeed, si wasaaradaha howlaha loo xigmaday ay si fiican ay u qabtaan, la xisaabtanna ay ka cabsadaan, waxaa muhiima in la dul joogo, la fiiriyo xildhibaanada iyo baarlamaankuna guud ahaan ay awood u helaan ay wasaaradaha kula xisaabtamaan. Taas runtii arrin xoogaa cusub ay ahayd, cadaadis badanna waa kala kulannay, laakiin niyad wanaagga iyo visionkii aan cabirnay oo la aqbalay waa nalaga aqbalay. Wasaaradihiina hadda waa dhaqan galeen, si wanaagsanna waxaa uga jawaab celiyey oo arrintaas niyad wanaag u muujiyey. Dowladda dhexe iyo daaqbixiyaasha labaduba arrintaas waa soo dhaweeyeen, taasaana sabab u ah mashaariicda hadda aan kuu sheegay iyo kuwo kaleeto weli daraasad iyo wadahadalkooda noo socdo tiro badan inay noo hirgalaan. Waayahay arrimaha amniga oo kale, markii lagu doortay toddobaad gudihiis waxaad soo martay magaalooyinka Buulabuurta iyo Jalalaqsi gobolka Hiiraan, runtii go'doonsan dhibaatooyin iyo xaalada bani aadamnimona ay ka jiraan. Ilaa haddana wax xaaladii bani aadamnimo iska bedelay ma jiraan. Dad badan baa waxay leeyihiin madaxweynuhu isagoo meelahaas soo arkay maamulkiisii iyo isagaba waa ay ka gaabiyeen wax ka qabashada baahiyahaas. Arrintaas maxaad ka leedahay? Horta gaabin waxaa la yiraahaa qofka waxaa lagu qiimeeyaa waxa gacantiisa ku jira. Qofku asoo imkaaniyaadkii haysta hadduu hawshii ka gaabiyo ayaa la yiraa waa ka gaabiyey, laakiin qofku haddii waxa uu haysto iyo waxqabadkiisa la isku fiiriyaa. Runtii waad ka warqabtaan ciidamada aan haysanno, taakuleyntooda, dakhliga annaga maamul ahaan na soo gala oo runtii aanba jirinba. Runtii caqabado fara badana ayaan hortaagan. Waxaa kaloo iyaduna runtii aan ku soo aadno waqti dood fara badan iyo munaaqasho ay ka socoto habka ciidamada Soomaalida iyo AMISOM ay isu bedeli doonaan, ama waxa la yiraahdo transitional plan. Ayadoona transition plankaas la dhammaystirin oo hadda aan rajaynayno bisha Febraayo in la dhammaystiro, aad ow runtii ay cariiri u noqotay in ciidamada AMISOM ay falgalaan oo ay mataqaanaa operation ay qaadaan. Hadda alxamdulilaahi rabbil caalamiin, aadaan ugu kalsoonahay xaaladdu meesha ay joogto iyo abaabulka aan samaynay. Waqti dhowna insha allahu tacaala falgalkuna hadda waa bilowday oo degaanada aan kuu sheegana waa ka bilowday, waana bilaaba doona. Waxaana annaga noo muhiima oon dhowr jeer aan ku celinay mandateka AMISOMna ka mida, annagana priority noo ah in la furo jidadka mataqaana ama ciidamada lagu taakulay ama lagu ganacsado oo main supply routes kale ira MSR laga soo bilaabo feerfeer ilaa xamar. Jidkaas insha allahu tacaala waa furi doona sida ugu dhaqsaha badanna. Waayahay arrimaha dhaqaalaha oo kale aad hore uga hadashay mashaariicda dhaqaalaha, haddii aan wax ka yidhaahno mudane madaxweyne, waxaa jirta qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan in lacagaha shilin Soomaaliga qaadashadiisa isticmaalkiisa muddo dhowr bila ay ganacsatadu cabasho ka muujinayeen, dhibaatooyin ay ka jireen. Maamulkaagu arrintaas maxaa qorsho ah iyo maxaa uga degsan? Arrintaas runtii waa arrin aad dhibaato u leh, waxayna qayb ka tahay culayska dhaqaalaha oo Soomaaliya guud ahaan haysta iyo shilinka Soomaaliga oo runtii aad u tabar daran, iyo lacagaha faalsada oo runtii lasoo daabaco, horena loo soo daabacay, haddana weli laga yaaba in la daabici karo. Arrintaas marka waxay u baahan tahay si taxadira oo wanaagsan oo aan dhibaato lasoo zaa'idin in loo xaliyo. Waxaan wada hadallo kala galnay arrintaas bangiga dhexe Soomaaliya guddoomiyaha runtii si fiican aan uga wada hadalnay, ganacsatada beledweynena waa ka wada hadalnay. Ganacsatada beledweyne waxay noo joogtaa in ayaguna mas-uuliyadda ay qayb qaataan oo ay joojiyaan lacagta faalsada oo ay soo daabulayaan oo ay magaalada ay keenayaan. Lacagta hadda taalla oo containerada mataqaanaa bakhaarada taallane in inta la tira koobo meel la isugu aruuriyo
مقدو لو راديو لكن سيركوليشن كان لغا سارو لكن رنتي هدي ميل لحليو ميل نتباتي دلو وريجيو واح نتباتي كين ميسو إن شعبك أيقور نتباتيسان تدقان عصداه انتي لعق فالسا كينان لو أقول هذا إني لعق تاسو لقن قشو أنقونا أن أفضو دينا وحن أقبالي كرنماها سيداز دراديد وأخرين أباهن إن لغاوة الشقايا دولة دردحة دولة دهر شبال قارها سنترال بانك وزارة المالية تاسين رنتي إن أخرين تجوكتا لكن وأخرين سيدا أتكاد واجسي وصح دباتو حن أيكو هيسا دقالها وليو أدتك دقالة يقانها دقالة يهند واي يقانين وحاب بلدوين زونه هي قارها هيران أما هير شبال لكسعضو وحلو يقانو economic contraction قاله وصو أروريا circulation كي وا قابنا يا circulation كي لعبتو وا قابيا يعني EVC ده هنتي وح بدن بالوقف صدا وهنتي وح بدن بالوقف صدا لكن وحيالا فربدن EVC ده عن الوقف سكرن أياجرو وحيالا هنتي مركان أرنتان باريتان كأن أسمينين أن صارنا وحكم ده قويس مثلا بادية دقن أو هل تلافن له أما كتولت ده والله بتلافن له أو هل قف أو EVC ده محوه هاي مسؤول أوجي هاي أو لعكتي الله صار شو بأسوق أكلا تورتورة ودريمي كرتها مركا لباتن قف صدن قف أفرتن قفوت أو هل تلافن EVC كود استعمالها دتك حلوه دي والله قياني كرا والله دعي كرا عليس كاس واجرا لكن حلق وحواي إن دبك جرا الحلي أيضا دبك للعبوري هير شبال waxay dadka Soomaalidu ogyihiin in dhul hodan uu yahay wax soo saarkii dhinacyadiisa kala duwanaa hadii ay tahay dhinaca beeraha iyo bada iyo sidoo kale xoolahaba ana waxa jirta dekedo oo maamulku leeyahay oo ay ka mid tahay tiicada leel macaan marka in goobahaas dib u dhis lagu sameeyo iyo sidoo kale wax soo saarka in dadku sidee tahay uga faa'iideystaan oo suuqyo loo helo maamulka hir shabeel dawladda adiga ka horeysay ee dawladanba runtii waxa la leeyahay aad dadaal badan uga muuqdo sida looga ma faa'iideysto dhulkan uu hodan u yahay marka arintaas wax istaraatiijiyada mid in kaga sameysan tahay xilliga ololahan hore aad uga hadashay madaxweynaha waa runta khayraadka hir shabeel iyo baahida dadka ka muuqataa wax isqaadi kara ma aha waana wax yaani maalin walba horteen taagan oo aan indhaha laga qarsan karin إن شاء الله تعالى مشاريع واوين أو محوا قار مملكو هيرجيل دونو قار دولة دح عن ككاش دونو قار داق بحيال هيرجيل دونان قار مالك شديال دنين نايان انت بهد دراسة دو وكجرنا ورشدي هي محوا هاي بلعت أو صوفك ورشدي سكرتا ورشد سليد ورشد بريس محوا مشروعي محوا هاي إيشي إن هرجع هي سامة كوان كحولها بلدويد حبكت إلى فرلباح إلى كانوا يعني دت بدنو الدنينا يا جرو إني مال قشدان هير شبال هو شيء ذن واكجرنا أنت سيدا جار كا أذوق هذا الشيء أو أهد كذا سيدا دبا سيدا هدا إن حالة دو أي تاي هير شبال وحو لي هاي يعني هل إن زون أو دقالة أما إيكونوميك زون مجال هذا مقدشو ودكد ويند أي كتالو إن أنا قف فدرال عن قادنا ولا صعتها waxaan hadda bilownay oo aan wadnaa inaan dawladda kala hadalno waxa la yiraahdo fiscal federalism ama federalism ka siyaasadeed waa aragnay ki maamulada iyo ki dakhliga dhiman in cashuurta la qaybsado cashuurta meel lagu wada shubo dawladda dhexe maxuu ahaay wixii keento meel lagu wada shubo wixii maamulada laga aruriyo meel laga shubo kadib sida baahida loo kala qabo loo kala ee loo kala een loo kala een een loo kala diro een annagu arrimahaasan muxuu ahaay een taasan aaminsanahay waa jiraan mashaariic dekedo ah oo aan danaynayno oo cadale aan rabno inaan ka hirgelino waa jiraan laakiin waxaan door bidi lahayn mashruucaas maadaama mashruuc aad u weyn uu yahay inaan dawladda dhexe iska kaashanno inaanan muxuu ahaay een arrintu maaha zero sum game in wax xamar ka soo go'ano annaga faa'iido aan helno xamarna khasaaro ama dakhliga dawladda dhexe soo gala inuu yaraado si annaga dakhligeenu u kordho wixii waa wada waddankii dadku waa wada dadkii waxa la rabaa in laga wada faa'iideysto arrintaasna meel fiican ayay noo taallaa wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska prime ministerka labadaba si fiican aan arrintaas ugu wada shaqeeyo hayna waxaana rajo aan ka qabaa in mar dhow airport caalamiya oo hirshabeelle ku yaala laakiin dowladda federaalku maamusho iyo dekad weyn inay hirshabeelle ka hirgeli doonaan sida ugu dhaqsaha badanne
rajadaas meel fiican ay noo taa. Waaye madaxweyne, waxaa soo qorshayaala iyo dhismayaal ah iyo mashaariic ay maanta dhan aad ka hadlaysay, ma isleedahay fursad baad u heli kartaan halka laga yaabo in cadaadiska baarlamaanka iyo siyaasad iyo khilaaf inta badan madaxda uu waqti uga dhumo? Horta guud ahaan waa sax, waddanku ha ahaado dowladda dhexe ama ha ahaado dowladda xubinka ka ah federaalka, waxay u baahan yihiin xasilooni siyaasadeed. Xasilooni siyaasadeed la'aantood waxaas lama hirgeli karo. Laakiin annaga mas-uuliyadda saaran waxa waaye sida qoro isu dhiibko kale inaan talada meel aan geyno. Aniga maxaa weligay Hirshabeelle madaxweyne kama ahaanayo. Waxaa layga rabaa inaan saldhig fiican aan dhiso, saldhiggaas fiican meel aan keeno, qofkii iyaga dambeeyana meeshaas uu ka sii wado. Marka annagu maxuu ahay waqtigeenna iyo aragtideennu kuma koobna maxuu ahay 3 sano ama 4 sano aniga aan madaxweyne ahaanayo, hadiiba la idhaafo. Laakiin inaan dhigo aasaas fiican si qofka iga dambeeya meel fiican uu talada ka sii wado. Waayahay, waxaad goobjoog ka ahayd heshiiskii Ahlu Sunna ee madaxtooyada lagu saxiixay iyo dhaqangelintiisii dhuso mareeb intaba, waxaana ku jirtay magaalada Mataban oo Hirshabeelle ka tirsan. Haddana Ahlu Sunna ay qayb ka maamuleysay runtii in ayadana si gaar ah looga hadlo arrinteeda sida loo wajahay. Dad badan baa isweydiinaya madaxweyne, ilaa hadda ma la soo hadal qaaday, hawsheedii ma la galay? Runtii ariga safarkii aan ku tegay muxuu ahay dhuuso mareeb oo aan ku diyaarinaynay xafladdii lagu soo caleema saaray maamulka cusub ama heshiiskaas lagu barqaati looga noqonayo, madaxweynuhuna ka soo qayb galay. Runtii aaday, yacni waxay indhaha iigu furtay. Meeshaas waxaan ku soo arkay wanaag fara badan, nabadgelyo fara badan, kala dambeyn fara badan, dad tashaday oo ku tashaday iyadoo weliba taakuleynta la siiya ay yar tahay, dad wax qabsaday ayaan ku soo arkay. Duruus fara badan oo annaga haddaan tabar u helno inaan fulinno ay ku fiicnaa laheed oo fara badan oon ka soo faa'iidaysanana waa jirtaa. Haddaan arrinta Mataban aan maxuu ahay aan u soo noqdo, degmada Mataban waxay ka tirsan tahay gobolka Hiiraan. Hase ahaatee waxaa hadda maamulkeeda haya oo weliba si wanaagsan oo annagu raalli aan ku nahay u maamula Sunna wal Jamaaca. Waa isla ogolnahay Sunna wal Jamaaca inay ka tirsan tahay Mataban, inay Hirshabeelle ka tirsan tahay. Maamulka hadda ka jirana raalli aan ka nahay, oo sababan hadda aan u dhibno oo aan u qaylino oo aan u buuqno. Soomaalidu meelo ayna waxba jiri bay wax ka raadiyaan. In muxuu ahay Sunna wal Jamaaca ama galgudugta cusub iyo Hirshabeelle la isku furo oo jidadka la furo oo nabadgelyada laga wada shaqeeyo oo maamulka la isdhexgeliyo oo muxuu ahay xildhibaanada Hirshabeelle oo deegaanada iska soo jeeda iyo Sunna wal Jamaaca ay dad isla shaqeeya ay noqdaan, waxyaalahaasoo dhan waa ka soo wada hadalnay. Meel fiican ay noo taallaa, annaguna raalliyaan ka nahay, ayaguna raalliya ka yihiin. Wax hadda qaylaho laga sheegaahuna ma jiraan. Maamulkiina laakiin inuu gaaro oo maamul, maadaama meesha Hirshabeelle ka tirsan tahay, si gaar in loo wajahayo heshiiska ku jirtay, marka gaar ma laysaga arka arrintaas? Horta qofka mas-uulka ama maamulka waxaa la rabaa siday dhibku u kala daran yahay in loo kala hordhigo. Annaga arrimahana hortaagan oo inaan xallino u baahan waa inaan jidadka furno. Camaliya haddadaasaan kula hadlahay Balcad iyo Jowhar dhexdooda ka socota, annagoo marka intaasoo arrimaha noo yaaliin, jidkii Jalaqsi inaan furno, kii Buuleburti inaan furno, Beledweyne inaan furno, maxaasoo culays lasoo saaray inaan culayska ka qaadno, Muqukuri iyo ilaa aaday Yabaaloo furno, ilaa xeebta, yacni hawshaasaa noo taal. Marka Sunna wal Jamaaca oo Mataban joogto oo alxamdulilaahi rabbil caalamiin maamulku fiican uu ka jiro, sababan hadda aan waqti aan ugu lumino oon u dhibno oo aan hadal xarafna u niraa oo meesha ma taallo, waxaaban jeclaalahaynba inay arrimahaas culayska horna haysta inay wax nagala qabtaan, sababtoo ciidankooda iyo isugu toosan yahay. Haddaad aragto yani runtii dadkaas in la taakuleey oo la ammaanay mudan yihiin. Waayahay, booqashadii madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale dhuso mareeb ay ku tageen oo aad sheegaysay nabadgelyada iyo waxaas tirada badan wanaaga inaad ka soo aragteen, adinkuna hadda aad noo sheegtay in maamulku uu qorsheynayo in wadooyinkii laysku furo, ma jirtaa madaxweyne waqti cayiman oo aad qiyaasanaysaan ama hiigsanaysaan oad leedihin muddada intaas la-eg waxaan rabnaa in laysku furo wadooyinkii Hirshabeelle oo sidii maamuladii kale madaxweynaha iyo madaxda usoo wada mareen laysugu mari karo, shacabku ganacsan karaan, ma jirtaa waqti aad hiigsanaysaan? Runtii horta aniga horta askari ma ahi, laakiin
arrimaha militariga waxay ku fiican yihiin inaan saasaan wax yeelaynaa iyo halkaasaan weerareynaa iyo xoogaa waa laga roon yahay. annagu camaliyadaas waxa keliya oo aan kaale ahay arrin nooga horeysa oo priority nooga horeysa ma jirto, howlgalkeeda iyo diyaargarowgeedana waa ku jirnaa. Waayahay, waxaa jirta madaxweyne adigii kaa horreeyey isagoo aan waqti badan joogin ayaa khilaaf iyo cadaadis dhinaca baarlamaanka iyo arrimahaas uu ku baxay. Adiga doorashaad ku timid, ballanqaadyo badanaa dadka u samaysay, dadku aada bay runtii rajadooda u fiicnaad markii doorashadaadu dhacaysay. Waxyaabihii xilligii ololaha aada ballan qaaday oo dadweynuhu ay kaa wada sugayeen, mudane madaxweyne, dadkii ku doortay maxaad leedahay? Dadkaas waxaan leeyahay horta alxamdulilaahi rabbil caalamiin, qofka horta hogaamiyaha markuu doorashada raadinayo waxaa laga rabaa inuu cabbiro aragtidiisa ama visionkiisa, siduu isagu rabo niyadiisa inuu dadka u bandhigo. Wixii ka fulay iyo waxaana ka fulinna la xisaabtan waayo. La xisaabtankuna wuxuu leeyahay war maxaad heshay imkaaniyaad, maxaad heshay, maxaad musaacado heshay, maxaad dowladda dhexe ka heshay, maxaad adigu isku tala gashay. Marka xisaabtanay taas u baahan tahay. Haddii muxuu ahay dadkii niyadaas qabay, dadku waa wada caqli badan yihiin, waxa waddanka ka jira waa ogyihiin. Hadday la noqoto in waxa aan qabtay ka badan aan qaban karay iyadoo xaaladdu sida ay tahay ay tahay, hadday taas u soo baxdo, waxay xaq u leeyihiin inay ila xisaabtamaan, waxay xaq u leeyihiin inay dhaleeceeyaan, waxay xaq u leeyihiin inay jagada iga qaadaan. Laakiin anigu visionkii aan iyo aragtidii aan muujiyey waan muujiyey, jidkiina waan hayaa, rajadayduna waa fiican tahay, niyadayduna waa fiican tahay. Waayahay, qeybii ugu dambeeyay wareysigeena isla soo gaarnay mudane madaxweyne, waxaa jirta deegaanada qaar dowladihii hoose in la daadejiyay, golayaasha deegaanka la dhisay, Koonfur Galbeed baha bilaabaan dhowr magaalay sameeyeen, arintaas qorshaha midinkugu jirtaa? Dhowr marna wasaaradda arrimaha gudaha heer shabeelle way ka qayb gashay shirar arrimahaas looga hadlayay. Annaga naftigeenna arrintaas waan bilownay insha allahu tacaala. Hadda waxaa noo soo dhammaaday xulashadii 4 degmo oo 2 degmo shabeellada dhexa iyo 2 degmo gobolka Hiiraana in kawnsaladii loo sameeyo. Biidni illaahi tacaala hawshaas waa geli doonaa. Waxaanan rabnaa markii 4 degmo aan sameyno inaan maamulka daadejino, waa naga go'an tahay. Runtii arrintaasu maamulada kalena intii ayna gaarin, waxaan rabaa inaan fikraddaas la wadaago. Dhibaatada magacaaw iyo hebel iyo hebela la magacaabo iyo qabiil hebel iyo 4.5 waxaa looga gudbayaa in dadka deegaanada la siiyo awoodda ay dadka ay rabaan kusoo doortaan haddii Ilaahay idmo. Annaguna inaan jidkaas qaadno waa naga go'an tahay. Waxaa jirtay beelaha qaar ee cabasho ka muujinayay xilligii madaxweyne cusub leh, waxyaabihii ay ku eedeynayeen inay ka mid ahayd maamulada qaar magacaabistooda iyo tabashooyin ay jireen. Tabashooyinka noocaas oo kale ah oo qaarkood weli mararka qaar inay jiraan ay muuqato, sidee u wajahaysaan madaxweyne? Cabashooyinku waa jiraan, qaarkoodna waxay ku salaysan yihiin sababo macquula, qaarkoodna waa arrimaha Soomaalida dhibaatada haysatay ka mid tahay oo runtii waa laga roon yahay waxa la tabanayo in saas loo cabbiro. Si kastaba ha ahaatee, annagu waxaan dadka aragtidiidi horena waa ku jirtay. Wax la kala bedelo iyo muxuu qof meel laga qaaday iyo qof meel loo dhiibaahu micno badan ma samaynayso. Waxaa micno samaynayo maxaa iska bedelay nolosha dadka, maxaa iska bedelay caafimaadka, maxaa iska bedelay waxbarashada, maxaa iska bedelay amniga, maxaa iska bedelay isu socodka iyo ganacsiga, maxaa iska bedelay warshadaynta, meeqa kunoo ardayaa ka qalin jibisay dugsiyada dhexe, meeqa kunaa ka qalin jibisay jaamacadaha. Taas waaye midda qiimeynta rasmiga ah. Laakiin qofaa hebel laga qaaday, qofaa laga qaaday micno badan ma leh. Dadkana waxaan leeyahay inkastoo siyaasaddu ay tahay inuu qofku meesha ka dhex muuqdo, baarlamaanaa jira, siyaalo kaleeto mataqaana representationka loo muujiyaa jira, inay dulqaataan oo ay fiiriyaan waxqabadka oo aysan fiirin arrimaha siyaasadeed oo aada loogu mashquulo. Ugu dambeyn, dadka reer Hirshabeelle ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed kaa daawanaya madaxweyne, maxaa fariin ah aada u diraysaa? Dadka reer Hirshabeelle, kuwa gudaha jooga oo Hirshabeelle gudaha jooga, waxaan leenahay aan ka wada shaqeyno sidii aan amniga aan uga shaqeyn lahayn. Waxaa noogu muhiimsan oo number 1 noo ah, oo number 2 noo ah, number 3 noo ah inaan amniga ka shaqeyno. Sababta haddaan amni aanan ka shaqeyn wax noo hirgalaya ma leh. Dadka dibadda jira oo reer Hirshabeelle oo ama hantida leh ama aqoonta leh, dhulkiina waa idiin baahan yahay, dadkiina waa idiin baahan yahay, imaada maalgashi keensada, waddankiina u shaqeeya, horumarkana ka qayb qaata.